الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. مقالده هرقيسة قارها قرون ككوبت دعاكتا اي حوالي وحب غلال تدوينا سلاتي عيد الوضحها كتوكيي شيخ عاكا اي شيخ آدن حاجي محمود حيري آدن صيرو وكمي دا علماء دا واوين اي سومالي لان وحانو شيخو سلات عيد كتب خطبة تدوينا هاسي وجيدي اي كاقهد لي ارهما بدن اومر كالسو كوبو لحرير دين عاماكا وقهران شيخو وحاو كاد لي كوبها ديواغليتا ee muraku ka taagan yahay ee ay ku hirdamayaan gobolada saaxil maroodi jeex iyo awdal waxaan u sheekhu ku nuxnuxsaday khatarta ay keeri karto arintaasi hadaan si dhaqsa wax looga qabanin qoyiga waa ogtiin dib badan ba ka taagan qabaailku isma hayaan qabaailku way qaanaa waxay kala lahaayeen iyo waxay wada leeyihiin qabaailka anagu waxba kama sheego wadad wanaagsan culimadii ba ku jirta صلاتين تيبا كشرتا قويها كيبا كشرة قبائل كوا دد وراكس ما شيء طولا نكون ولا ضال أنا قوا وضع أمان إن هذا كرير سمال الآن من القصاي شوغان لكن واحد يدي شيء يا مانتا أرين تا وقويه ومشروع للسياسة دي للدولية إن ضد كتيمة الله يسكو بحره لكن يا يسكو بحره ضد حكومة قيب كم ذا aya tan gaara kale mashruuca wqooyiga inaanu dhamaan sheekhu sidoo kale waxa uu xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay inaanay burburin waa sida uu hadalka u dhigay xisbiyada qaranka xisbiyadii xukuumadda waxay u dhaqaaqday inay burburiso si ay u soo xadho xisbiga ay iyadu doonayso u soo xadho waxaanu dhawr xisbiyada ha burburinina war xisbiyada khilaaf ha gelinina war xisbiyadu marka ay isqabsadaan u cadaalad fala ugu dabeytii sheekh aadan xaaji maxamuud xiire aadan siiro waxa uu xukuumadda u soo jeediyay carabkana ku adkeeyay inay doorashooyinka xilligeedii qabato waxaanu taageersannahay in doorashooyinka la ilaaliyo oo la tartamo oo aynaan isdilin dhib badanina aanay dalkeenna ku iman maadaama aanu taageernay waxaan u leenahay doorashooyinka war sidii lagu heshiiyey hala yeelo doorasho qof isku qiyaaso ama xisbi uu isku qiyaaso ama koox wax isku ogi ay isku qiyaasaan ma dhaqayso Soomaaliland waxaan u leenahay wixii lagu heshiiyey wixii xisbiyadu ay ku heshiiyeen ee hore loo wadoogaa ummaduna ay mararka ka ahayd sidiisii ha loo daayay waxaanu maanta halkan uga direynaa xukuumadda talada haysa waa ogtiin magaalada Hargeysa 3,300,000 oo qof baa ku nool Hargeysa maanta ma jirto jeel dumarkeennu boqolkiiba waa 26 boqolkiiba waa 36 boqolkiiba waa 56 daraasad in badan la sameeyey inanta maanta Hargeysa maadaam tirada intaa ay tahay ama hooyada hooyooyinkeenii aynu jeclay ka mid a ee dhibi ka dhacdo ee la xidho waxay noogu dhow meel dumarka gebilay oo marka la doonayo in raashin loo geeyo marka la doonayo ehelkeedu inay soo booqdaan waa inay gebilay tagaan weyn waa arrin aad u adag waa arrin aan xukuumadda laga aqbalayn waa arrin aan laga aqbalayn inta maanta sheeganaysa inay hanti leedahay باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جاي ستار هرقيسا